بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. البرامج كي تضبط كي صومالي لان hadaro kale ee dhigaysiil barnaamijka kala socota radio Hargeysa qodobixii sabadan ayaan dhigaysiil barnaamijka ku soo qaadanay oo ah wixii todobaad shirkan ay qasriga madaxtooyada ku yeesheen gudida heer qaran ee gurmadka xaaladda abaaraha ee Soomaaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan u gargaarida dadka iyo xoolaha abaaruhu ay saameeyeen. Waxa ay gudidu shaaca ka qaadeen in maalmaha fuuday nagu soo haya ay gobolada kala duwan ee abaaruhu ay ka jiraan ay u kala dari doonaan gurmad degdeg ah kuwaas oo lagu gaarsiin doono raashin iyo biyo. Gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faisal Cali Sheekh ayaa waxa uu tilmaamay shirkaasi muhiimadda u lahaa iyo qodobada ka soo baxay. Runtii maanta waxaan idinku yeernay qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan ka warbixino xaaladda dalka. Xaaladda dalku runtii afar caana maal sida aynu ka afar waqti roobaad ma aynaan helin roobab. Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aad iyo aad u adag. Baahida ugu weynna runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka. Dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacbigeeduba runtii ay galeen. Muddada waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booyadood oo biyo ah. Waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda u dhigma 306,507 qof bil raashinkeed. مدن علي حسن محمد علي مريحان وزير وزارة بيا اي جمهورية سومال لان او هالكاسي كهالي ايا وحا او شرحات كبحيي قرشياش ها اي قد دهير قران اي قرمت كاباروها اي دچيين اي سيدي لوغو قرمان لها داد كاسي اي اباروه كردوفتان افر حلي او اينو سور دافني روباب كي اينو هلي چرني دول مرر كارنا ويار وابلو واي مرر كارنا ويار آدين والبقو iyo laba dayrood oo isku xiga marka muddo dheer arintaas oo kale oo sanawaad inamay soo marin jamhuuriyadda Soomaaliland may soo marin in afar xilli roobaad isku xiga la waayo ama ay yaraadaan marka waa garan kartaan dhibka iyo dhibaatada ay keenayso sanadkan horaantiisii iyo sanadkii hore dabayaaqadiisii ba waa ogeedeen in lagu jiray gurmad raashin qaybin iyo biyo dhaamis iyo abaar aad u kulul iyadoo xaaladii lagu jiro ay meel halis maraysaba gugi soo galay gugina sidii la filayay ma noqon dhulka xooggiisana maba helinba roobku meel yar yar ba heleen abaarta sidii bay u jirtay u sii xoogaysatay sida awadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus sida awadeed waxaan u baahanahay ummada reer Soomaaliland culimo ganacsato waayeel shacab markii hore inay ogaadaan in xaaladda culus ay ku jirno mar labaad ka in iskaashi weyn oo ballaaran la sameeyo oo ay ugu horeyso dadkii iskaashan jiray dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsato lahaa cid walba lahaa inay wixii wax tar lahayd dadweynaha iyo ummadu istari jirtay inay istarto dawladdu waxyaabo dee ay intaaba qabanaysa ku howlanayd way jiraan dhinaca xoolaha oo dhimanaya maalin dhaweeyd soo ilaa ugu gan 3,250 tiim oo dhakhaatiir caafimaadaba dalka oo dhan loo kala diray sidii xoolaha u soo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan waana ku maqan yihiin weli biyaha waxaa sidaa idaacadaha kala socoteen ceelal badan oo degdeg oo emergency baa la qoday oo goobaha abaartu ku soo noqonaysa laga qoday qaar kalena way qorsheysan yihiin xagga caafimaadka iyakuna waxay direen tiimo caafimaad oo daraasad soo sameeya goobaha miyigana taga waxaa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyne taagan
الدقدقة هي وحاصل ميوجي بهيو الدقدقة هي وحا الأقوى مهم سنة يمكن تاينو حبي عندك راشين اللي جارو وحي عينو هينو يمكن عينو بلونه سنة دسك هو قيبل الله يدو أي دولة تأكل دولة سواء مثلاً دقرن كقر شيء سلام مليون أو دولار أو هردعة أو راشمو يدوين يوحي لا جاري كرب الله لقوب بلاويه نوح أنا كلامي مك كصوب حناي شروين وأنا وقي أرني هيدا عالمي جا ويجنا أنا هرنا مدحينه أبيل كيو جارسي يعطس جي دك دك جرم دولة سو جارو أنا قلنا يمك أنا لبس ساعة ولا كدو ديني سيقول متكايجنا قيب تودي وقت قيب قادن لحاين مركا هيدا هانا وركي ولا جارسي لبدا مليون إدو دبحنا سوا هردا أنت أكو مرة ما أنتوا هدي على كده كو شغلة غبان إنسان لبدا مليون قرب ما هي عيلش اللي قضيو يا أرك إنسان ميسانة دقرن كهلا قضي قار بدن وكم ده حنا أنا ده إيو دخاتير تلدري يا ودخاتير تيد شغاله دولة دوي شغاله كهلا تلدري يا وكو عفمات كو حصل الميسانة ده دولة ده نوالك بحنا يا إسكاش كله دولة ده هينولا لأن هينوالك بحنا Kutai hodanat kutai, kafei malakata.
tahay ku tahay wadana ku tahay qofay bana ka tahay dalkaaga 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 laga hela dalkaaga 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 laga hela guud ahaan dhigistaa barnaamijkii toddobaadkii Soomaaliland taas ayaan ku soo gabagabeynaynaa indir barnaamijkan xiga ku kulmi doono nabadgelyo Somaliland kamiya, voice ko bula hato.